kulanti waxaan oo wanaagsan daawaday meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracadda show waa 22ka maarso sanadka 2020 qodobada waxaa ka mid ah fadeexaddii ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu kala kulmay dowladaha qatar iyo boqortooyada sacuudiga qorshaha uu damacsanaa Netanyahu wararkii ugu dambeeyay ee shirka ka furmaya magaalada caasimadda ah ee u dhexeeya dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka dowladda armeeriya oo markii ugu horreysay bannaanka keentay arrimo sir ah oo ay qarinaysay muddo badan tan iyo dagaalkii gobolka nagorno karabakh saraakiisha xuutiyiinta ka tirsan ee gudaha dalka yemen lagu dilay iyo macluumaadyo kale ayaan kugula wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka mar kale ku soo dhowow maracadda show ciidamo ka tirsan howlgalka midooda afrika ee amisom ayaa la wareegay amniga teendhada afisioni halkaas oo ka dhacayo kulanka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira wakiilka midooda afrika ee soomaaliya ayaa qoraal xalay uu soo saaray waxa uu ku sheegay in amniga halka uu ka dhacayo shirka uu kala hadlay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka islamarkaana amniga guud iyo howlaha loo baahan yahay ay diyaar u yihiin ciidamada midooda afrika ee amisom kulankaasi oo habeenna ka hor uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudaxileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa wuxuu yahay mid lagu dhammaystiraya heshiiska 17-kii sebtembar iyo kii guddiyadii farsamada ay ku yeesheen magaalada baydhabo kaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka magaalada muqdisho waxaa dhammaan ku sugan madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaana saacadihii la soo dhaafay soo baxayay in shirka maanta uu baaqday laakiin madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa xalay kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ammaanka waddada u dhexeysa xerada afisiyooni iyo madaxtooyada soomaaliya ayaa si aada loo adkeeyey waxaana lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda oo waddooyinka taagan kuwaasoo ilaalinaya madaxda sare ee dowladda ee shirka ka qaybgalaya shacabka soomaaliyeed ayaa waxay isha ay ku hayaan shirka ka furmaya teendhada afisiyooni kaasi oo la filayo in heshiiska madanbeesa looga gaaro arrimaha doorashooyinka inkastoo shirkani maanta uu furmayo ayaa haddana saacadihii ugu dambeeyay waxaa jiray amarro degdeg ah oo la duldhigaya madaxda dowlad goboleedyada gaar ahaana amarkii ka soo baxay safaaradda dowladda maraykanka ee soomaaliya kaasi oo ku aadanaa in madaxda maamul goboleedyada dalka aysan ka dhoofi karaynin magaalada muqdisho ilaa heshiis rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka cadaadis xoogan ayaa muuqanaya oo dowladda maraykanka ay saareyso dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka waxaana hadalkani kasii horreeyey hadalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka kaasi oo si degdeg a looga dalbaday madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba inay shir degdeg a isugu yimaadaan heshiisna ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka saacado kadibna madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa wuxuu soo saaray qoraal la ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada inay shir isugu yimaadaan maanta oo 22-ka bisha ah dhinaca kalena madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada xalay kulan kula yeeshay magaalada muqdisho kulankaasi oo xarunta madaxtooyada villa soomaaliya ka dhacay ayaa waxaa madaxweynaha dowladda federaalk maxamed cabdilaahi farmaajo uu kula kulmay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada shirka waxa uu dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug koonfur galbeed iyo hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana ka maqnaa madaxda maamulada puntland iyo jubbaland oo dowladda ishayaan wararka lagu kalsoonaan karo ee laga helaya kulankii xalay ayaa waxay sheegayaan in dhinacyadani isku aragtida ah ee shirka maanta ka dhacaya teendhada afisiyooni ay ka wada hadleen kaasoo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada gobolka banaadir iyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo kordhana falanqaynteenna dambe ayaad ku daawan doontaan insha allah markaana aan eegno wararka ugu waaweyn caalamka ra'iisul wasaaraha yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay ku guuldareystay iskuday uu ku doonayo inuu buuq uu ku furo gudaha Israa'iil ka hor doorashada kaasoo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo dheeri uu doonayo inuu ka sameeyo waddamada bariga dhexe iyadoo oo jiw xoogan ay ka soo gaartay kadib markii dowladda qatar ay beenisay inay waddo qorshe kasta oo noocaasi ah oo ay ka taageeraysa maamulka yahuudda Israa'iil sidoo kalena gebi ahaanba ay ka leexatay ama ay beenisay in ay door weyn ay doonayso inay ku yeelato ama saameyn ay ku yeelato doorashooyinka Israa'iil ka dhacaya ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu ku dhawaaqay inay jiraan ilaa 4 dowladood oo kale oo waddada ku soo jira taas oo uu doonayo inay heshiis ay la saxiixdaan Israa'iil maadaama ay horey 4 dowladood oo kale ay heshiis ay u wada saxiixdeen laakiin markii dambe wasiirkiisa dhanka sirdoonka ayaa 4-taasi dowladood ku sheegay boqortooyada sacuudiga dowladda cumaan dowladda qatar iyo dalka niger balse markii dambe xubno dowladahaasi u hadlay ayaa waxay beeniyeen iskudayga ra'iisul wasaaraha uu ku doonayay inuu arrimo kaleento uu ka furo arrimaha doorashooyinka ka sokow
وزير دولها وزارة الرماها ديباد دي بقلتوية دا سعودية عادل الجبير ايا دنكي ساسبتي دي وحو شيغي ان مرنبا ايسان اسكو حرنين ان هشيس اي لقلان اسرائيل ياسدو كرا الرماها دورشوينك بالسا وحو شيغي هشيس اسرائيل اي لقلان ان اي كاسو كيسو هشيس اي لقار الرماها فلسطينيين تي اسرائيل سيدوك الوزارة الرماها ديباد دي دولة دا قدر حبنوها لا ايا وحي شاعي كاقادين إن مرنبا آني دونين إن هشيس إلا قلان مامولك يهود إسرائيل إلا إنتا إتاغان تاي ديباتوين كددك مسلمين تاي فلسطينيين تا اللغو هايو لكن ريز الوزاري نتانياهو وحي دوني يا إن مقالادة أبو دبي دلكي سوتاق إمارات كعرابتا بوغشو وكوتاغو هالكا آسو دوني يا إنو كسي وضا أباول كي سكو آدن سو جيدة شادا قار كميدا دولدها عربتا ودوني يا إن هشيس إلا قلان إسرائيل كهر دور شوينكا لكن أرين تاسا يا وحي أمو قانيسا إنو فضيحاد وكلاكول ميس لماركانا قبي هامبو كوفا شلمي قرشي ودوني iyey in oo magaalada Abu Dhabi uu tago dawladda Niger ma jirto wax war oo ka soo baxay oo ku aadan arrimaha xiriir la sameeyashada Israa'il laakiin dawladaha Qatar iyo Saudiga ayaa arintaasii beeniyay waxa kale oo ay sheegeen in marnaba aanay doonin in qayb ay ka noqdaan isbahaysi uu hoggaaminayo Israa'il kaas oo la doonayo inuu noqdo sida gaashaanboorta NATO oo kale oo wadamada qaliijka laga sameeyo wili falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka ayaa daawanaysa markana aan eegno arinta sirta ay banaanka uu keenay raisul wasaaraha dalka Armenia Raysal wasaaraha dawladda Armenia Nikol Pashinyan ayaa markii ugu horeysay waxa uu banaanka uu keenay macluumaad la xiriira in diyaarado dagaal ay ka iibsadeen dawladda Ruushka diyaaradahaas oo qayb ka ahaa dagaaladii ka dhacay gudaha gobolka Nagorno-Karabakh wargeyska Yeni Safag ee ka soo baxay gudaha dalka Turkiga ayaa baahiyay macluumaadkaasi waxaana uu sheegay Raysal wasaaruhu inuu cadeeyay inay soo iibsadeen diyaaradaha dagaalka ee SU-30 loo yaqaan kuwaas oo dawladda Ruushka ay farsameeyso Raysal wasaaraha wuxuu yiri haa waynu soo iibsanay diyaaradahaasi dagaalka waxaanu la nimid dalkeena bishii May sanadkii 2020 haa sidaas waan sameeynay xitaa waxaan doonayna inaan soo iibsano gantaalada plastikada laakiin ma aysan suurtagalin inaan soo iibsano ka hor dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh laakiin waan soo iibsan doonaa waxyaabaha aan doonayno sidaas ayuu yiri raisul wasaaraha dawladda Armenia Nikol Pashinyan waxa kale oo daah uu ka rogay macluumaadka la xiriira sidii u doonayeen gantaalada plastikada inay wadeysadaan dagaalada gobolka Nagorno Karabakh intii uu socday dagaalkii 44 maalmood ee gobolka Nagorno Karabakh dawladda Azerbaijan ayaa ku guuleysatay inay xoreysato dhowr magaalo sidoo kalena waxay ku guuleysatay inay dib u qabsadaan ku dhawaa 300 oo deegaan oo ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh muddo sanadahan ay maamuleysay dawladda Armenia qaybaha ugu dambeeyay falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka hadii aan eegnana dawladda Saudiga ayaa faafayna dheerada waxay ka bixisay duqeyme ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen waxay sheegeen in saraakiil sarsaro ka tirsan kooxda xuutiyiinta ay ku dileen duqeymahaasi General Zakaria Yahya Al-Shami oo ahaa sida la sheegay wasiir ka tirsan kooxda xuutiyiinta sidoo kalena ahaa madaxii hore ee shaqada shaqaalaha ciidanka militariga ayaa la sheegay in uu gabi ahaanba ku dhintay duqeyn ay ciidamada isbahaysiga Saudiga ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Yemen duqeyntu ilaa iyo 8 ahayd ayaa la sheegay waxyeelo kala duwan inay ka soo gaartay kooxda xuutiyiinta waxana lagu waramayaa in daraasiin xuutiyiinta ka tirsan ay dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka soo gaareen duqeyntii ugu dambeysay oo dawladda Yemen ee isbahaysigeeda ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi ugu dambeyntii dawladda yar ee Qatar ayaa waxay doonaysaa in ay wanaajiso xiriirkii kala dhexeeyay dawladda Mauritania waxana lagu waramayaa in labada dawladood ay dib ay kaga wada hadleen sidii ay u wanaajin lahaayeen xiriirkooda wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al-Thani ayaa la sheegay in wada hadal magaalada Doha uu kula yeeshay maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mauritania Ismaaciil Sheikh Ahmed waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen xiriirkooda diblomaasiyadeed oo xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2017kii falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka ee maraca dasho waa naga inta qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo.